بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وبعد نمانتين ددوينها اني لقي سنة يا ملك سود عالم واني سلامي السلام عليكم ورحمة الله رمضان مبارك كريم كل عام وانتم بخير عاوة ومارتي عن نو اني الكوي طمكي بشام مارش ايتهاي waxa ynoo bilaabmaya bishii barakaysneyd ee ramadaan baa ynoo noqonaysa kow in shaa allahu tabaaraka wa tacaala ramadaanku sidaad wada og tihiin waa bil wanaagsan oo dadka muslimiinta iy ku farxaan maxaa yeelay waxay cusboonaysiiyaan iimaankooga iyo diinkooga iyo aaoogaalla ku-xidhankooga waxay dib u fiiriyaan taariikhdooda guulihii ay soo hooyeen waxay eegaan halka ay gaadheen iyo halka ay maanta ku sugan yihiin hore waxa u eegaan maxaa sugaya maxaase hor yuurara sanadkan waa sanad aanan wanaagsanayn marka laga eego waxyaalada ka dhacaya dhulka barakaysan ee balastiin dadkaas meelihii ilaahay ammaanay nebiguna axaadiis fara badan uu ku ammaanay calayhi asalaatu wasalaam mashaakil aan caadi ahayn ayaa ka jira oo aadamiga adduunka ku nool oo dhan uu ka yaaban yahay waxaa la moodaa soonka sanadkani inuu noqon doono mid dhaawacan oo farxad badan ayna ku jirin kwaanii fi llaah waxaan jeclahay inaan adduunka dadka joogo oo dhan ee muslimka sheeganaya oo ilaahay kitaabkiisa aaminsan sunnada nebigana waafaqay islaamkana ku socda inaan ku idhaahdo ramadaankiinu ha weynaado kulu caamin wa antum aqrabu ila allah sanad walba ilaahay kuwii u dhawaada haynaga dhigo tabaaraka wa tacaala waxaa kaleto oon halkan tahniyad uga dirayaa shacbiga muslimka ah ee shacbigayga ah ee reer jabuuti meel kastay joogaan ummaddaas waxaan ku le ahay sannad wanaagsan ramadaan qurux badan ilaahay hana waafajiyo tabaarak wa tacaala hadaad tihiin kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibada ku nool ummadaas oo dhan waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum aqrabu ila allah waxaan kale oon tahniyadan u dirayaa ummadda soomaalida ah meel kastay joogto hadday joogaan geeska africa iyo hadday dunida kale ku kala firdhisan yihiin waxaan iga leeyahay ininkana sidaas oo kale ulu caamin ntm arabu il lla waxaan kaloon u dirayaa umadda aan isla degannahay deegaanka geeska africa ee muslimka ah eiyo kuna caawa soomi doona haday degan yihiin kenya iyo aday degan yihiin etoopia iyo haday degan yihiin dhulka kaleeto ee geeska africa ka midkaa oo deegaankeenna ah waxaan iyakana ku leehay kullu caamin wa ntum aqrabu ila allah waxaan kale oon tahniyadan aan ku le ahay dadka muslimiinta o dunida jooga oo al milyaar iyo ed oo milyon maanta ku cagagaynaa ioobaa waa lasku haystaa yakana waxaa ku leahay ulu caamin a ntum arabu il llah waaan kale oon alkan ka tahniyana baharyada intaanan gaadhin dadka aan maaragtadhaahdo dalkayga ee labaad oo jabuuti ii soo raaco ah dalka canada dadka degan ee muslimka ah iyo dadka kaletaba waxaan ku lehay kulu caamin wa antum bikhayr dhammaantiin ilaahay sanadkaa sanadkiisa iyo sanado kale anagu gaadhsiiyo anagoo caafimaad qabna bashbash iyo barwaaqa ku nool dadka ku nool gobolkan aan deganahay ee minnesota ee muslimiinta ah gaar ahaana dadka kasoo jeeda afrikada bari soomaalidu ugu horeyso waxaan ku lehay kulu caamin wa antum aqrabu il allah utamaca soomaaliyeed mutamaca muslika ah ee ku nool dalka mareykanka isagana waxaan kulehay kulu caamin wa ntum aqrabu il allahqst oo beejkayga ku xidhan oo i dhagaysta oo maaragtay dhallinyarada odayaasha hooyooyinka hablaha culimmada aqoon yahanka waxaan ku lee ahay kulu caamin wa antum aqrabu ila allah dadka aan asxaabta nahay ayaan ku walaalownay islaamka iyo fikirka waxaan ku lee ahay kulu caamin wa antum aqrabu ila allah hligayga faamiligayga gaar ahaan qoyskayga ubadkayga iyo dhammaan dadka aan ahay rexm aan wadaagno dadka aan wadaagno rexm fikri ah dadka aan wadaagno rexm siyaasi ah iyo vishin iyo aragti meel kastoo aad degan tihiin waxaan igalhay kulu caamin wa antum aqrabu il allah waaa u rajaynaahacbiga weyn dagaalamay oo miskiinka a oo lalaynayo inay xoroobaan oo xuriyadooda ay gaadhaan maalin maalimaha kamida yagana waxaan kuleeyahay kulu caamin wa antum aqrabu il uri waaintaas adib aan lehawalaaaa aaa dhamaantiinba i rajayaaa soonka ciso amba abaatan iyo sagaalka cisho ee bisha ramadaan ay ka koobantahay inaan ka faaidysano soonkeega iyo qiyaamkeega akhrista kitaabka ilaahay iyo aada inaan aada ula baxno waaan asuuinaaa shucuubtagaajoonaysa oo dadkaas ay ka mid yihiin shacbigeena bariga africa gaar ahaan shucuubta degan dalka etiaabaaro badanbaa meelo badan laga sheegaya inaan loo gurmado oo wax la gaadsiiyo dadka dhammaan ninkastina wuuu bixin karo inuu bixiyo oouu afursiiyoqof ambaqoys waxaad ogtihiin in qoys afrika joogan la afursiiyo iyo otonaarku filan marka iyo otonaar hadaad bixisid qoys walba oo annaka inaga mida hadduu bixiyo wuxuu afursiinayaa hal qoys haddii aan nahay matlan kasoo qaad aiyo anabaatanun oo minnesoto degan waxay afursiin karaan abaatan kun oo qoys ooaria egan baursiinkaraan a kun oo qoys oo qoyskiiba ka kooban yahay an hadaa kasoo qaadid marka laba an lagu dhifto waxay noqonaysaa dad ku dhow al milyan oo qof ayad aursinarwaxaarajana inaan ilaahay diintiisana saa ugu dhaano aan mabinadankna unaxariisano nbigu w alayhsalaau aslaam آيات مدينة مدي صلاة رفافية صلاة دانا حتى كذا عتضا يا راشك مساكين تصيع جنة إلهي وحاتو قريسين سنة ولا ليال سنة كاسنة كي, سنت كي سنت رمضان كريم رمضان مبارك تقبل الله منكم منا صالح الأعمال على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته